waxaa soo kordhaysa cabashada ay jeedinayaan qoysaska ay dadkoodu ka maqan yihiin. Qaar ka mid ah qoysaskaasi ayaana isugu soo baxay xafiiska hay-adda Haki Afrika oo u doodo xuquuqda aadanaha. Qoysaskan ayaa aaminsan in dadkoodu ay ku maqan yihiin gacanta ciidamada ammaanka, waxayna intaa ku dareen in muddo badan qaarkood aysan wax wara ka hayn dadkooda. Qoyska Abshir Gaalo Cali oo 2021-kii kooxa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka ay ka soo qabteen deegaanka Ukunda ismaamulka Kwale ayaa ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin. Wiilka weydiiyeen, wiilkii markuu baabuurka ka qayliyay waxay dhaheen annaga gurigaan baari rabnaa. Gurigii baaraan dhahay gurigaba aad la baaray, waxba way ka waayeen. Marka wiilkii ay la qabsadeen, anina waxaan iri wiilkii intee u wadiin. Raman rabnaa, haddeen raman helno annaga wiilkaad waa daynaynaa. Ilaa markaas, ilaa daqiiqadaas waxaan warka hayo maale. Wiilku sidiis wiigaga maqan yahay, ilmihii way weydinayeen, abtiyaashiis way weydinayeen, waana wiil yar oo asaga naftiisaba ogoon waaye wiilkayga, wiil ogoon oo war 23 jira, wiil yar waaye. Waifo dowladda, dowladda waxaan ka codsanayaa maaragtay gargaar dhaqsi ah ee wax walaal oo baarlamaanka ku jira walaalahayga kulli waan ka codsanayaa insha Allah. Aan rabaa in aan lii soo celiyo wiilkayga. Qayladaanta qoysaskan oo sanado badan soo jiitamaysa ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto oo aqalka madaxtooyada kulan kula yeeshay qaar ka tirsan saraakiisha ammaanka. Arrimaha ugu badan ee laga wada hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii meel loogu sheegi lahaa dadka maqan. Dhanka kale, hay-adda Haki Afrika ayaa sheegtay in tan iyo 2019-kii 205 qof laga waayay gobolka xeebta, kuwaasi oo intooda badan iyaguna ay la socodsiiyeen laamaha ammaanka. Mas-uuliyiin u hadlay hay-adda ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda qoysaska aan caruurtooda weli helin, waxayna mas-uuliyiintu intaa ku dareen inay dowladda iyaguna ka sugayaan inay jawaab ka bixiyaan arrimahaasi. Dad badan ayaa nolol iyo geeri toona aan ku hayn caruurtooda ama dad kale oo qaraabo la, kuwaas oo iyaguna maalin walba u taagan sidii ay u baadi goobi lahaayeen. Maxamed Cabdi Diriye, CBA, Nairobi.